السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتين بخير تقيمها يقدرين تمضن ميل والبود دافع عالم ككتشوكتان داوذي لسركت مغلو ونكسن ووعان وحال سوقر وقتك نظهن وكلاوذي دين سومرين جرني وروحي ديغان كدلك يدلك ديبدي سنقا سوقر وستو سيدين كي منايا إذن أنا حرون تديغان كالصومالي دي مقالة جيك جيكا جيكنا واحد لسعوسين دوران وفار عبد الدبات غضبضا ورالك الديغان كيدل كدبات دي سبانيدين كاينو وقدور كرون وحا كاميدا مركو راسي وحان فرحات دبالارن حلقا غران ككبادة عاكتا يدالكو قوشا بالارن وكسو هو يي كولانكي وكالهورو تاقي ودنكا لسواتو نوغو هنبليين انا قودا هامبا ciyaarto yada xulka qaranka shacab weynaha dalka iyo waliba shacabka deegaanka Soomaalida yada xulka qaranka dalka Itoobiya laba gool iyo hal ugu adkaaday xulka qaranka wadanka Lesotho ciyaar kamida ciyaaraha loogu soo gudbayo kulan weynaha qaarada Afrika ama tartanka koobka qaarada Afrika waxaana kulankan uu xulka qaranka dalku uu ku badiyay ay ka dhacday magaalada Bahar Dhaar wararkan deegaanka dalka iyo dalka dibadda isaan idin ka hayno دعوينها دولة ديغان كالصومالي دا مدن عبد محمود عمر هيا شيغي نسبت دلدا دنعية دا بدن لي كتيرا ديغان كه اي سبب ويهين ودا تشييد حكومة دا اي شعب كدحمري او فكرة ديه كسو بحي فعل لون روغي وقتي شنوينها ودا تشيغا حكومة دا اي شعب كه عقيتين تعدالة دا يهورو ماركو وصير رسمي وقبلا محرونة ديغان كالصومالي دا مقالة دا جيك جيغا wafdi ballaaran oo ka socday hay'adaha deeq-bixiyayaasha mashruuca DRS-ka ayaa booqday mashruucaha DRS-ka ee ka socda degmada Araarso 184 xubnood oo xirfadlayaal dhinaca caafimaadka ah oo ka soo noqday hawlgalkii wadamada Sierra Leone iyo Liberia ayaa xaflad lagu sameeyay qasriga madaxtooyada dalka wararkan idinka hayna dalka dibadiisana ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Hayle Mariam Desalegn ayaa u kicitay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika si uu uga qayb galo shirweynaha 25aad ee midowga Afrika wadabadan iyo kuwa kale ay idinku daawan doontaan helitaabinteenan wareed markii la daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ay saragtay maqal wanaagsan oo wacan kuna soo dhawaada war wixii deegaanka dalka iyo dalka dibadiisa naga soo gaaray oo faafasan balse markii hore waxaan farxad ballaaran la wadaagayna xulka qaranka dalka guusha ballaaran ee uu ka soo hooyay tartankii dhanka kubadda cagta ee dhaxmara xulka qaranka kubadda cagta ee dalka Itoobiya iyo wadanka Lesotho iyadoo xulka qaranka dalka Itoobiya uu laba gool iyo hal ugu adkaaday xulka qaranka wadanka Lesotho ciyaar ballaaran oo ka dhacday Bahar Dhaar ama magaalada Bahar Dhaar waxaana ka soo qayb galay in ka badan 80,000 oo taageerayaal oo kala duwan ciyaartana xulka qaranka kubadda cagta ee dalka Itoobiya ay soo bandhigeen ciyaartoyadiisu qaybtii dambe ee ciyaarta kubad hufan oo ballaaran ayaa waxa uu suura gashay ina u kala dhaliyaan labada gool ee guusha ku raacday xulka qaranka dalka ciyaaryahanada Gato Chabanom oo khadka dhexe ugu ciyaaray xulka qaranka dalka Itoobiya goolka guushana waxa uu saxay weeraryahanka xulka qaranka dalka Itoobiya Salaxuddin Saciid xulka qaranka dalkuna waxa uu guul laba gool iyo hal ah ka gaaray mid ka mid ah tartamada loo galayo kamid noqoshiyaha tartanka qaarada Afrika ee koobweynaha dhanka kubada cagta waana xulka qaranka ee dalka qayb ka ciyaartooyo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda wararkan deegaanka dalka iyo dalka dibadiisa idin ka hayno madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in isbeddelada dhinacyada badan leh ee ka jira deegaanka ay sabab u yihiin wada tashiyada xukuumadda iyo shacabka dhaxmaray oo fikradihii ka soo baxay ficil loo rogay xilli shirweynihii wada tashiga xukuumadda iyo shacabka ee xaqiijinta cadaaladda iyo horumarku uu si rasmi ah uga furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga sida warkan faafayntiisu noogu sheegayo wariye Xasan Ciige shirweynaha wada tashiga shacabka iyo xukuumadda ee xaqiijinta cadaaladda iyo horumarka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya sanadkiiba mar la qabto ayaa waxa ka soo qayb galay hoggaaminta ugu sareysa xukuumadda uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar afeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq madaxweyne ku xigeenka ahna wasiirka waxbarashada mudane Mawlid Hayir wasiirada odayaasha iyo wakiilada 68 degmooyinka 4 maamul magaalo isugu jira odayaasha dhalinyarada iyo haweenka shirkan oo si rasmi ah u dooga qaaday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu kaga hadlay
سويال كديجان كسومالي إثيوبيا سومرو كجسوب بلاو حلق إسبدل كوكدا إثيوبيا فرصة دي هي ليس كديمقراطية دا سيدي يومي جحابيين ونا مرن حبابيين كوحي سومالي كي بدأ كصبر باري فكر كي مردليس كهاي سومالي وين رجدي شعب كان كرد قدر ماذا مقول كستايا هاينا كوهان كورا رعينا يهي هدنا الشخصي والله هرمر يبال فنتا نبديد نمضا إيان قبيل كوها قبادا يكورسا كولا شدانا مدحوين عبد محمد عمر مروكه اللي اسبابه نبديد كعاوية إينا الشعب كدباتيانا ايا واحا حسينا يكمد هاينا سقارسين لان تتلفوننا ايا چيدتك قبيالدة امنiga soodimaha oo aan jirin cadaalad darada iyo waliba in badiidku uu xubin ka qab dhismeedka dawligaasi aadarteedna u baahneyd halgan adag in la tacaalo caqabadaha ay saaranayna badiidku ku hayay shacabka deegaanka iyadoo aalifki halgankaasi xoogiis u bilaabay sanadii 2013 Itoobiya laga soo bilaabay xilligaasi kadib halgankaasi si shacabka loo ilowsiyo hagaardamadiina badiidku waxay dawladdu qaatay yoolcado ah in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu noqdo deegaan nabadeed oo tira shaasaaska oo nolosha aadana uu ka saldhigtaan madaxweyne abd maxamed umar waxa uu xuseen hormarka salka balaaran ay ka jira deegaanka in ay munaasib tahay in loo nisbeeyo hay'adaha dawliga ah ee lagu soo kordhiyay qaab dhismeedka way ka mid tahay wakaaladda daraasadka naqshadeynta iyo dabagalka oo meesha ka saartay lacagii faraha badnay ee qorshayaashi been abuurka ahaa ee sahaminta iyo raadinta biyaha ee qandaraaslayaasha qaarkood ay ku jireen sidoo kale waxa uu xuseen qodida ceelasha waqti xaadirkan lagu reeyay ay raadintooda iyo naqshadeyntooda ay leedahay wakaaladda daraasadka iyo naqshadeynta waxaana inta ku darin dhibaatooyinka jidlaantu ay tahay tan soo raacda biyo yaraanta isla markaana meelahi ugu darnaa ee ka dhanka koola qoqobnaantu ay ka jirtay dadaal xoogan loo galay si la suugo furo ayna ka mid tahay muddada la saaray waangay goobta la yiraahdo iyo waliba isku xirka labada doolo shirkan oo maalmaha fudud inagu sii haya ka sii socon doona howlka sayid maxamed abdullah xasan waxa la filayaa in si qoto dheer looga hadlo shanta sano ee dhamaanaysa waxqabadka ay dawladdu fulisay dhamaystirka qorshaha shanta sano ee soo socota argagixisada cadaaladda xuquuqda haweenka shirkadaha yaryar iyo waliba qodobo kale oo muhiim ah وذي مركي شنت اللولة تغي ششادي بودة دي مركي شيرح يا ذا الله جاري سكون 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 نبديد كويري سكون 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 نبديد wafti ballaaran oo ka socday hay'adaha deeq bixiyasha mashruuca DRS ka ayaa booqday mashruucaha DRS ka ee ka socda degmada Araarso sida warkani noogu sheegay sawiray Faysa Aadan bulshada ku dhaqan deegaankan Soomaalida oo ah bulsho xoolo dhaqata iyo xoolo dhaqata beeraley ayaa waxa dhacday in bulshadani mararka qaar kood soo food saaraan abaaro wax yeelan kara iyaga iyo xoolahooda hadaba abaarahan iyo soo noqnoqon kara ayaa waxa mashruuca DRS ka hortagay oo adkaysiga abaaraha xal u yahay isla markaana uu yahay mashruuc loogu talagalay in lagu samato bixiyo abaarahan soo wajihi kara bulshada xoolo dhaqatada deegaanka iyo dalkaba mashruucan DRS ko dalahan loogu deeqay 4 milyan oo dollar sidoo kale deegaan ahaan loogu deeqay in ka badan 500 milyan oo bir ayaa waxa uu mashruucani ka hawlgala 9 degmood deegaanka hadaba waxay waftigani booqdeen degmadaasi Araarso iyagoo degmadaasi Araarso kula kulmay maamulka degmadaasi isla markaana ay ka wada hadleen qaab socodka iyo waliba sidii loo sii dardargelin lahaa loo sii xoojin lahaa waxqabadyada mashruuca DRS ka waxaan waftigaasi u sii talaabeen qabalahaasi haljiid ee hoos yimaada degmadaasi Araarso si ay ula kulmaan bulshada ku dhaqan qabalahaasi isla markaana ay ugala sheekeystaan sida uu socdo mashruucani iyo waliba sidii loo sii xoojin lahaa isla markaana loo sii dardargelin lahaa waxqabadka mashruucani DRS ee ka socda dhamaan qabalayowga hoos yimaada degmadaasi Araarso waxaan hadaba halkaasi ku wareysanay isla markaana warbixin naga siiyay kulankoodaasi iyo say bulshada oo gara sheekaysan kor qaadida iyo fulinta mashruucan DRS ka qabalahaasi haljid Dr. Cabdiraxmaan Beelle oo ah agaasimaha guud ee taageerada gaarka wadamada bariga Afrika ee bankiga horumarinta Afrika isla markaana ah hogamiyaha waftigani ka kala socda hay'adaha deeq bixiyasha mashruuca DRS ka bankiga horumarinta Afrika urur goboleedka IGAD iyo kuwa kaleba wadanka wax soo gaaray waxa weeye 4 milyan oo dollar
inteed badan inay regionka afar iyo dowlad goboleedka afar iyo kan Soomaalida loogu talagalay marka mashruuca taas loogu talagalay waa mashruuc dheer waa mashruuc diyaar loo yahay AU da marka soo bilowdo ururka Afrika la soo bilowdo ee aad United Nations ku darto qaramada midoobay ee aad madaxweynayaasha wadanada ku darto ee aad African Development Bank ee institutionada kala ku darto waxa la isla go'aansaday waxa weeye in mashruucaasi la daba galo oo la daba joogo ilaa 15 sano soo socda oo abaarta la dabar gooyo iyo dhibaatooyinka keenayso mashruucaasi asuu yahay Dr. Abdirahmaan Beelo fadhigiisu yahay caasimadda Abidjan ee waddankaasi Ivory Coast waxa kale uu sheegay in mashruucan uu na fuli karin nabadgelyo la'aan balse uu doktor ku aamanay in nabadgelyada deegaanka Soomaalida isla markaana u bogaadiyay wax qabadka horumarneed kala dambeynta iyo sharci ku dhaqanka bulshada deegaanka Soomaalida iyo xukuumadoodaba isagoo waliba doktor ku tilmaamay in nabadgelyada iyo horumarka ka jirta deegaanka Soomaalida ay tahay mid ku dayasho mudan in badan oo rajaynayay inuu yimaado deegaanka Soomaalida aad iyo aad waan anagu ugu faraxsanahay halkan imaashayda iyo waxaan la kulanay dadka mashruuca ka shaqeeya nambarkooda uu faa'iido malee wax weeyaa sida ay committee ugu yihiin sida ay diyaar ugu yihiin inay mashruuc hirgeliyaan mashruuca noocan oo kale wuxuu ka hirgelaa meesha nabad jirto ya hadaanay nabad jirri wax weer ka baro nabada ay ma dhulkan aan ku soo marnay nabadan ku soo maray tan jigjiga ku aragnay activities ka waxa ka socda magaalada iyo meelahan kalaba marka aniga waxaan arkaya waxa weeyaan saadaalinaya mashruucan inuu si fiican u hirgeli doono dad Soomaaliyeed oo sidana wax wada qabsanayo meel wada socdo dhinac wada jeedo ay wax socdaan wax hirgeliyaan kala dambeyn iyo kala horreyn laho you know waa lagu daydo yaan halka ku arkay anuu intee range wax lagu daydo oo Soomaaliya kala ku daydaan Soomaaliya kale waxaan uga jeedaa meel kasta baa joogaani ay ku daydaan hadaba waftigan iyo masuuliyiintaasi waxay booqashadoodaasi mashruuca DRS ka degmada Araarse kadib waxay u talaabeen sidoo kale inay soo indhaindheeyaan mashruuca DRS ka degmadaasi Barqad tababar ku saabsan habka xoojinta iyo kubcinta iskaashatooyinka degmooyinka deegaanka ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga sidoo warkan faafintii soo noogu sheegayo wariye Mustafa Yuusuf tababarkan oo ay aamiyadiisu ahayd sidii xafiisyada horumarinta iskaashatooyinka ee degmooyinka deegaanka loo xoojin lahaa aqoontooda ku aadan habka aasaasida iskaashatooyinka habka loo ilaaliyo documentationka iyo habka xisaabaadka iyo casharo kale ayaa waxaa tababarkan oo soo diyaariyay mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee ABCDB kasoo qayb galay madax xafiisyada xafiisyada horumarinta iskaashatooyinka ee degmooyinka deegaanka iyo shaqaalaha mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee ABCDB ee degmooyinka waxaan xiritaankii tababarkan ka hadlay madax xafiiska horumarinta iskaashatooyinka tooyinka deegaanka mudane Jamaal Cismaan Qorane oo xubnaha ku booriyay in caashirada ay ku qaataan tobarkani sida ugu haboon uga faa'iideeyaan goobaha ay ka yimaadeen marka waxaan filayaa sidii loo qaatay ee mataqana macquulka ahayd ee uga soo baxeen shaqaaluhu aad bay u mahadsan yihiin waan u mahadcelinayaa waxaan kaloo filayaa caashiradii meeshan laga qaatay ee macallimiintu sida macquulka u bixiyeen ee ku saabsanaa arrimaha iskaashatooyinka in sidii isay tahay loo gudbiyo oo loo gudbiyo degmada iyo qabaleyada qoraysaadka in loo gudbiyo say tahay in loo gudbiyo shakhsigan uu arag oo kaliya in inta halkan ku qaato uu la aamuso ma aha waa in loo tobanka casho waxa ku soo daalayseen aad u gudbisaan degmooyinkii iyo qabalihii aad ka imaateen labaduba sidoo kalena maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee BCDB Dr. Cabdiqaadir Iimaan ayaa tilmaamay in wajiga saddexaad ee mashruuca BCDB xoogga saarayo isla markaana tixgelin gaar ah siinayo xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda sidii noloshooda kor loogu qaadi lahaa uguna horreeyo nidaamkan iskaashatooyinka ee wax lagaga bedelayo nolosha bulshada mashruuca BCDB wajigiisa saddexaad tixgelin gaar ah ayuu siinayaa in wax laga bedelo ama la horumariyo hab nololeedka shacabka xoolo dhaqatada iyo kuwa xoolo dhaqatada beeraleyda waxyaalaha lagu horumarinayo waxa ka mid ah in la dhiso iskaashatooyin kala duwan oo ku salaysan deymaha iyo amaahda taasoo ujeedadeedu tahay in dadka la baro habkii ay wax ku kaydsan lahaayeen miisaanada ay kaydsadaan iyo tuka loogu darayana ay u noqoto raasamaalkii ay ku shaqaysan lahaayeen si markay shaqaystaan ay noloshooda wax uga bedelaan tacaruurtooda wax uga bedelaan isla markaana dhaqaalaha deegaanka iyo ka waddankaba uu koro marka muhiimad badan buu leeyahay iskaashatooyinka oo la dhiirigeliyo taageerada u baahnaayeena la siiyo casharka idin dhammaaday macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyad badan baa idin fuushay
ويوح بدنا قرنين باتبراتين مانتا وحالا رباتو بركات قاتين إنو سامين كو يشو شقوين كاد كقبانيسان دقموين كيو قبل أيضا waxayna ka qayb galayaasha tababarkani tilmaameen in casharro muhiim ah kaleen muddadii uu socday tababarkani waxa badan ma ka faa'iiday oo runtaas aad aad isku koobi karin een tababar aad wanaagsan buu ahaa runtaan aan jeclahay in iskaashatooyinka degmooyinka wax weyn uu ka bedeli doono een runtii markaan hadba isla duul la yiraah marka xilli aan qorno goobahanaga shaqooyin ku noqono waxaan balan qaadeynaa oo naga go'an oo ku dadaalaynaa in aanu tababarkii aan muddo 10 ka cusha ah aan ku qaadanay halkan ina aan dugmooyinka casharada inaan dib u tan ola noqono inaan iskaashatooyinka naga aan ku saleey intan ku saleeyno aan wax weyn kaga bedeli doono waxa uu tababarkani socday muddo 10 maalmood waxa garoonka caalamiga ee Gradwell Wall ka soo degay qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ka timiday waddanka Sweden sida warkan Vavantis uu noogu sheegayo wariye Cabdi Fataax Haad maayn markii ugu horeysay ee qurbajoog u dhalata dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoob ay ku soo hiiranayaan deegaankooda ismarkaasna qurbajoogta ay maalgelin kala duwan ay ka sameeyeen deegaankooda tayna waxa horseed waa xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya shantii sano ee ugu dambeysay uu ka hirgeliyay nidaamka maamulka suuban iyo horumar dhinacyo walba taabanaya ayaa waxa deegaanka marmar ka dambeysay ku soo qulqulay qurbajoog u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay ku kala dhaqan dunida daafa caalamka kuwaasa usoo hiilooday deegaankooda hooyo hadaba waxa garoonka caalamiga Gradwell Wall lagu soo dhaweeyay jaaliyada magaalada Linshobin waddankaasi Sweden waxa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay masuuliyiin ay kamid ahaayeen maraya ku xigeenka wakaaladda dakhliga ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdi maraya wakaaladda dhismaha iibka adeega gaarka ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Nasruddin hoggaamiyaha ku xigeenka nabadgelyada ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo masuuliyiin kale sodowintaasi kid ayaa qolka nasashada ayaa waxa halkaasii kula hadlay maraya ku xigeenka wakaaladda dakhliga ee dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdi iyo maraya wakaaladda dhismaha iibka adeega gaarka ee dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Nasruddin iyo masuuliyiin kale maanta waxaan halkan ku soo dhaweeynaa in qurbajoogta in dawladda deegaanka u dhashay dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee wadanka Sweden een on maanta ku soo dhaweeyno Gradwell Wall Airport marka waxaan leenahay ku soo dhawaada wadankiina hooyo een aad iyo aad baad mahadsantiin maanta waxaan halka ku soo dhaweeyna qurbajoog oo dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida oo ka timaada wadanka Sweden garna saay waxaan leenahay soo dhawaada wadankiina hooyo ayaa timaadaan ku soo dhawaadaan leena waxa ayaguna dhankooda halkaas uga warbixiyay warbaahinta deegaanka dareenkooda farxadeed iyo walibana soo dhaweynta loo sameeyay sidoo kale tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin in mar labaad ay ku soo laabtaan deegaankooda gudoomiyaha jaaliyada magaalada Linshobin ee dalkaasi Sweden mudane Yasiin Sheikh Daahir xogeyaha jaaliyada magaalada Linshobin ee wadankaasi Sweden mudane Cabdirasaaq Maxamed Macalin iyo mudane Calin oo ay isagu maal qabeen isla markaana rabay inuu deegaankiisa maal gashado waxaana hadaladoodii kamid ah sida tan waxaan u mahadcelinayaa masuuliyiinta halkan nagu soo dhaweeyay ee hoggaanka mudane Axmed ee maraayaha wakaaladda Liyu booliska mudane Nasruddin iyo wasiirka xigeenka dakhliga mudane Cabdullaahi iyo Cornel Cabdi Xasiis iyo dhamaan dhalinyarta iyo baahda saxaafadda iyo STV ugu horeeyso waxaan leeyahay bagaad aan nabad ku kulanay waxaan nagu mahadcelinayaa sida qiimaha leh noo soo dhaweeyeen een waxa farxad weyn noo ah oo ciid ah noo ah inaan mudqana ku soo laabanay deegaankayaga anagoo nabad ah een aan ku soo midoono aan joogi doono insha Allah een marka intina soo dhaweeyay ee masuuliyiinta dawladda deegaanka Soomaalida ka mid ahayn aad iyo aad ayaan mudqana aan een ugu hambalyeynayaa sida sharaf leh inaan soo dhaweeyeen soo dhaweyntaasi iyo wadahadalkaasi kadib ayaa waxa intaasii kadib loo soo galbiyay gudaha magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka dufcadii shanaad ee ardayda wax ka baranaysay kulliyadda sida gaarka ah loo leeyahay ee Noor International Health Sciences College ayaa ka qalin jabisay kulliyadaasi sida faafaynta warkan uu noogu sheegayo wariye Mustafa Yusuf munaasabadan qalin jabinta ardayda wax barashada caafimaadka ka baranaysay kulliyadda wax barashada caafimaadka ee Noor International Health Sciences College oo ay dufcadii shanaad ay ka qalin jabisay kulliyadani isla markaana isugu jirtay laba qaybood oo kala ah midwifery iyo clinical nurse oo ay tiradoodu dhantahay 94 arday oo badnaa gabdho bartay wax barashada midwiferyga ayaa waxa munaasabadan qalin jabinta oo ay Miss Wayne loo soo gaasmay ka soo qayb galay ardayda qalin jabinaysay waalidiinta iyo asxaabta ardaydani qalin jabinaysay maamulka kulliyadan iyo mas'uuliyiin lagu marti qaaday munaasabadani waxaan oo goreyntii munaasabadan ka hadlay ardaydana waan baliyay mudane Cabdirasaaq oo ah medical director ka cusbitaalka Karamara hadii 10 sano aan dib u noqono
deegan keenan aan deganahay way yarayd sida lagu helo qof caafimaad ka shaqeeya oo luqadeena ku hadlaya oo garanaya oo dhimta dadka fahmaya dhaqankoodii iyo luqadoodii oo fahmaya aad ayuu yarayd haddana ma sha Allah ba la taagan yahay sagaalka hospitaal ee ka furan kelilka health postiyada iyo meel kasta luqadeena baa lagu gargaaraya dadka taa oo farxad badan iyaduna waxa iyaguna mahadle xirfadlayaasha jaamacadan keenay taasoo inoo suurta gelisay inay caruurteennu xaafadaheenna iyago hoyooyinkooda ag jooga aabayaashooda ag jooga oo deegaanka ugu jooga oon dhaqan cusub u tegin inay bartaan oo xirfadii ayaadka u jeclaayeen ay dadku ugu gargaari lahaayeen xaafadahooda ku tartaan aad ayuu mahadsanyahay kuliyadani Noor International Health Science College oo kamid ah kuliyadaha sida gaarka ah loo leeyahay isla markaana bixisa culuunta caafimaadka kaalin muhiim ah ka qaata soo saarista xirfadlayaal caafimaad ayaa waxa uu maareeyaa kuliyadani mudane Ahmed Cabdiraxmaan oo ka hadlay munaasabadani qalin jabinta tilmaamay intan iyo intii la aasaasay kuliyadan ay ka soo baxeen arday xirfadlayaal caafimaad oo qayb ka qaatay dadaalada kor loogu qaadayo adeega caafimaadka iyo waliba baahidii loo qabay dhinaca cududa dad bartay xirfada caafimaadka isla markaana sheegay qalin jabinta ay ku hore kaga duwan tahay maadaama ay ku jibinayaan lixdan arday oo baratay midwifery-ga intii waxbarashadu socotayna ay kuliyadu kula dadaashay sidii ay u heli lahaayeen aqoontayaysan isagoo ugu dambeyntii nooga mahadnaqay waalidiinta waxbarashadooda kula dadaalay ardaydan waxaana halkaas dufcadan shanaad ay ka qalin jabisay kuliyadan Noor International Health Science College ay ku ballan qaadeen in ay si daacad iyo wadanimo ay ku dheehan tahay xirfada caafimaad ee barteen ugu adeegi doonaan shacabkooda iyadoo intaas ka dibna ardayda kaalmaha hore gashay lagu doonsiyay abaalmarin isugu jirtay koob bilado iyo shahaado sharaf waana kuwan ardayda qalin jabisay oo aan dareenkooda wax ka weydiinay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in qalin jabintan aan qalin jabinayno maxaa yeelay muddo badan ayaan soo baranaynay caafimaadka gaar ahaan qaybta midwifery-ga marka waalidiintay oo aad iyo aad igu dhiirigelisay inaan waxbarto marka aad baan ugu faraxsanahay waxa ay qorsheysan dadkayga iyo dowladayda inaan u adeego si daacadnimo leh si xilkasnimo leh inaan si fiican ugu adeego magacaygu waa Cabdi Ciyaad Muuse clinical nurse man ka qalin jabiyay anay tarankiga maanta aad buu kacsan yahay waxay qorsheysan inaan shacabkayga ugu adeego sadaacada waayo waanu dhaartay bade aniga oo ku faraxsan in aan maanta galo kaalmaha ugu horeeya aad baan u faraxsanahay xagga waxa mahad weyn le aabahay hooyaday iyo eedooyinkay oo ila garab taagna dhamaan waxaan ka salaamayaa wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana waxaana kuliyadani Noor International Health Science College tan iyo intii la aasaasay ka qalin jabiyay arday gaadhisa 750 arday iyadoo waqtigana ay kuliyadu bilowday waxbarashada digriiga 263 arday ayaa ka qalin jabiyay kuliyada farsamada iyo xirfadaha ee Goday Polytechnic sidoo warkan noogu sheegayo wariyaha naga soo warramay gobolka Shabeelle Xasan Cabdi kuliyada xirfadaha kala duwan ee Goday Polytechnic ayaa difcadii 12aad ka qalin jabisay arday dhan 263 arday oo 49 kamid ay yihiin dideeg kuliyada Goday Polytechnic waxay ka mid tahay kuliyadaha iyo xarumaha waxbarasho ee loo aasaasay inay soo saaraan xirfadlayaal si looga miro dhaliyo qorshaha ballaaran ee dalku yigsanayo waxaana maanta ka qalin jabiyay arday ka badan 263 arday haddaba xafladii qalin jabinta ee difcada 12aad oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday mas-uuliyiinta kuliyada Goday Polytechnic iyo kuliyada caafimaadka ayaa waxaa furay hormoodka kuliyada Goday Polytechnic mudane Faisal Rashid wuxuuna u hambalyeeyay ardayda difcada 12aad ee maanta ka qalin jabinaysa sababu kula dardaarma inay noqdaan kuwa wax soo saar leh oo ka qayb qaata hawlaha horumarka xisbiga dumarka ee shacabka Soomaaliya ee Itoobiya ay siiyeen waxbarasho bilaash ah isla markaana heliyo hawl la gartaanay muddadii ay waxbarashada idin socotay waxa uu tihiin in waalidiin fara badan ay ku tabceen isla markaana ay garabkiina taagnaayeen waxa uu tihiin hay'adaha amniga ee deegaankeena iyo gobolkaanba inay maalin iyo habeen ku soo jeedeen si aad amni xasilooni iyo kalsooni aad waxbarashada ku wadataan sidoo kale kusimaha maayarka magaalada Goley mudane Axmed Nuur ayaa xusay inay hirgelisay kuliyadan inay ka jawaabto baahidii bulshada loo aasaasay isla markaasina u hambalyeeyay ardaydan maanta ka qalin jabinaysa sida aan la wada socono waqtigii la aasaasay kuliyadda ilaa hadda waxaa ka soo baxay xirfadlayaal iska leh xirfadlayaal leh tiro iyo tayo aqooneed oo aan lagu faani karo una aragno inay dawooli karaan baahidii
dhinaca farsamada tiilkaalka kuliyadda. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan xubnihii ka qayb qaatay sidii ay ardaydan u dhammaysan lahaayeen waxbarashadooda oo ay ugu horeyso xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhammaystirtay dhammaan qalabkii, shaqaalihii iyo miisaaniyaddii ay ardaydani wax ku baranayeen. Sidoo kale munaasabadan qalin jebinta ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha kulliyadda caafimaadka mudane Axmed Falxad iyo sidoo kale kusimaha madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee maamulka magaalada Goday, isla markaasina waxay u hambalyeen ardaydan maanta qalin jebisay. Waxaana munaasabadan qalin jebinta abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhibcaha sare ka keentay imtixaankii kulliyadda qaybaha kala duwan ay ka bartaan kulliyaddan, iyadoo sidoo kalena la guddoonsiiyey abaalmarina kala duwan shaqaalaha kulliyadda ee sannadka ugu wanaagsanaa. Qaar ka mid a ardaydan qalin jebisa ayaa sheegtay in aad ugu faraxsan yihiin munaasabadan maanta qalin jebinta, isla markaasina ay dadaalkooda halkaa ka sii wadayaan. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadiskalena soo gaarsiiyey heerkan si nabadgelya. Marka labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsan, igu soo abaabulay, iguna soo taageeray in heerkan maanta soo gaadho. Sidoo kale waxaa mahad mudan muxuu ahay macalimiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee sidoo kale naagu soo barbaariyey. Waxaana soo jeebisay Global Second College. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya inaan maanta aad u faraxsan kuna faraxsan qalin jebintayda. Waa tii u horreysay in isla markaana qalin jebiyo, ma ahaan doonta tii u dambeysay insha Allah. Waxaan jeclaa inaan sii wado. Saas daraadeed waxaan u hambalyeynayaa waalidkay, macalimiintaydii, dhammaan maamulka oo dhan. Shucuurteedan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, lamana soo koobi karo dar. Gudahaan kulliyaddan Goday Polytechnic ayaa 4 sano ugu dambeysay waxaa ka qalin jebiyey arday ka badan 1,500 oo arday, taasoo muujinaysa ahamiyadda gaarka ee xukuumaddu siisay sektarkan iyo kobaca wacyigelinta bulshada si looga midho dhaliyo qorshaha ballaaran ee ay igsanayso xukuumaddu, isla markaasina loo aasaaso shirkada yaryar. Xasan Cabdi, ESTV, kulliyadda beeraha ee Goday Polytechnic ee magaalada Goday. Warka dalka. 184 xubnood oo ah xirfadlayaal dhanka caafimaadka ah oo ka soo noqday howlgalkii waddamada Sierra Leone iyo Liberia ayaa xaflad loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee dalka, sida warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo wariye Farax Bade. Waxaa muddo 21 maalmood ka hor gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport lagu soo dhaweeyey 184 xubnood oo ah xirfadlayaal dhinaca caafimaadka, isla markaana howlgal ugu maqnaa waddamada galbeedka Afrika ee dhibaatada ba'an ka soo gaadhay cudurka Ebola, kuwaas oo ka soo qayb qaatay ololaha la tacaalida cudurka Ebola oo ayna qaaradan Afrika u kala harin, iyaga oo gaar ahaan ka howlgalay xirfadlayaashan waddamada Sierra Leone iyo Liberia, dalkana u soo hooyay sharaf iyo sumcad maguuraan ah oo caalamku u aqoonsaday. Haddaba xirfadlayaasha ayaa kadib markay soo gaadheen dalka waxaa lagu xareeyey meel gaar ah si loo xaqiijiyo xaaladooda caafimaad. Kadibna markii baaritaan ku dhammaaday ee la xaqiijiyey inay ka madax bannaan yihiin cudurka Ebola, ayaa xaflad loogu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada dalka. Waxaana ugu horeyn u mahadceliyey khubaradan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome, isagoo caddeeyey inayna ahayn markii ugu horreysay ee Itoobiya ka qayb qaadato howlo noocan oo kale, haddana ay tani sii laba jibaarayso sumcadda iyo sharafta ay Itoobiya leedahay. ይህን አይነቱ በጎ አመለካከት ሰብአዊና ዓለም አቀፋዊ ተልእኮ እስሕልቃንከ ወናግሰን እኖዓን ኦ ከለ አህ ee laga qayb qaadanayo howlaha bini'aadminimada ee heer caalami waa mid caddaynaysa dadaallada uu dalkeennu ugu jiro tabarucaadda iyo caawimaadda aan xuduudda lahayn, waana arrin caddaynaysa hormuudnimada dalka loona baahan yahay in la sii xoojiyo. Warka dalka dibaddiisa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Haile Mariam Desalegn ayaa u kicitmay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika si uu uga qayb galo shirweynaha 25-aad ee Midowga Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa markii la inoo eegaya wariye Farax Bade. Shirweynihii 25-aad ee hogaamiyaasha Midowga Qaaradda Afrika oo la filayo inuu si rasmi ah uga furmay magaalada Johannesburg ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu kicitmay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya si uu uga qayb qaato shirkaasi. Haddaba ra'iisul wasaaraha ayaa markuu ka degay magaalada Johannesburg waxa uu ka qayb qaatay shir ku saabsan sidii xalka madambeysa loogu heli lahaa dhibaatada muddada badan socotay ee ka jirta waddamada Koonfurta Suudaan iyo Burundi. waxaana ugu horreyn shirkaasi ka hadashay gudoomiyaha Midowga Afrika Dlamini Zuma oo sheegtay in isfahan la'aanta siyaasadda ee ka socotay 19 bilood ee lasoo dhaafay waddanka Koonfurta Suudaan ay u baahan tahay in si degdeg loo xaliyo, lagama maarmaanna ay tahay in Afrika kaliya dhibaatadeeda ay xaliso oo ayna qeyladhaan u dirsan waddamada kale ee caalamka. In ka badan 500 oo qof oo ka mid a muwaadiniinta dalka Itoobiya ee iyagu ku xayirnaa waddanka Yemen
ayaa soo gaaray xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa sida uu noo sheegay warkan Cabdullaahi Axmed. Dawladda Itoobiya ayaa wada dadaalka ku wajahan dib u soo celinta muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku xayiran wadamada Yemen, Liibiya iyo Koonfur Afrika. Waxaana soo gaaray magaalada Addis Ababa xarunta dalka Itoobiya in ka badan 500 qof oo ka yimid wadankaasi Yemen kana mid aha dadkii ku xayirnaa wadankaasi Yemen. Marwo hadaba arintaasi ka hadlayay mudane Tawalde Muluketa oo ah afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in dawladdu har iyo habeenba ku hawlan tahay sidii ay muwaadiniinta Itoobiyaanka ay ku xayiran wadamada u qalalaas uu ka jiro si nabad ah ugu soo celin lahayd dalkooda hooyo, iyadoo ilaa haddana ay si nabad ah dalkooda hooyo u soo gaadheen in ka badan 4,000 oo qof oo ka yimid wadankaasi Yemen, halka in ka badan 1,000 qofna la filayo inay si nabad ah uga soo ambabaxaan wadankaasi Yemen soona gaadhaan wadanka Itoobiya. Dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxay noogu dhawr wixii deegaanka dalka iyo dalka dibadiisa naga soo gaaro oo si toos ah idinka imanayay isduulaha naga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeega waxaa idin la socodsiinaya anigu waa Faarax Cabdulbadan, aniga asxaabtayga la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.